nolosha noolayaashoo dhamme ay ku taagan tahay. diinta islaamku siday biyaha uga warrantay, axkaamta ay u yeeshay, fadaa'isha iyo ajarrada ay u ballanqaaday qofka biyo waraabiya noolayaasha, ilbaxnimo iyo aqoon bani aadam oo aan samaawi ahayn oo sidaasoo kale uga warrantay la heli maayo. ereyga almaa macnihiisu yahay biyo, qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay 62 jeer. inta badanna waxaa loo sheegay calaa wajhi nicma, iyadoo laga warramayo inay biyuhu nicmo yihiin, la muujinayo waxtarkooda iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin noolayaasha guud ahaan. ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku xusay shay kasta oo noolba noloshiisu inay biyaha ku taagan tahay, oo noole biyo